sidee ugu shakiyeen ileen cuntooyinku meelo kala duwan ay ka soo galaan kontaroolada way dhaafaan habkan ay ugu shakiyeen marka shakiga waxa abuuray arinta la xidhiidha raashinkan ee maxad ka yeli doontaa waaxda caafimaadka dawladda hoose iyo dhaqtarka weyn ee Hargeysa oo iskaashanaya waxay sameeyeen inaanu baadhno dadka cuntooyinka noo kariya caafimaadku innamada bilayska iyo innamada dawladda hoose waxaana noo sheegay in lacago loo diray oo ganacsatada raashinka waday ay lacag direen kumanaan doolar ah oo lagu qiyaasay ilaa $5,000 oo lagu yiri noo sii daay raashinka arintaasi ma jirtaa oo lacagtaasi nimanka bilayska iyo dawladda hoose intii diideen lacagta ma celiyeen oo ma qabeen innamadii markaa waxa la isku dayay isla markaaba in la yiraahdo laaluush iyo waxyaabo yar oo kooban qaata innamadaasi dawooyin iyaguna dhacay baana noo sheegay oo aad xidheen kartoomooyin fara badan 18 kartoon oo dawooyina bakhaaro aad albaabada u laabteen sharaabo bal arintaasi awoodda ay ku leedahay caasimadda bal dadka u yeeshay kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali TV waxaan wareysi gaar ah oo la xidhiidha arrimaha Soomaaliland muddooyinkan ugu dambeeyay ku cusub kala yeelanaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ujeeddada wareysigeena ayaa wuxuu yahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay toddobaadkan gacanta ku dhigtay ilaa iyo 4 baabuur oo sida raashin bariis ah oo la sheegay inuu bariis xumaaday yahay isla markaasina dhacay oo aan tayadiisa iyo awooddiisa aanay qaadi karin dadka cunaya isla markaasina aan lagu iibin karin suuqa haddaba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo kula kulanay degmada Koodbuur ayaa bal waxa aan wareysi kooban kala yeelanaynaa arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinkan cuntooyinka dawooyinka iyo sharaabyada iyo adeega dhacay oo dhan ee dhulka soomaalidana ku badan gaar ahaana caasimadda Hargeysa saameynta gaarka ku leh maayir soo dhowo maxay yihiin baabuurtaan qabatay bismillaahi raxmaan raxiim maxaan cabdishaekh iyo mtv aadiyad baan soo dhoweynaya waanad ku mahadsan tihiin wareysigan iyo sidaad bulshada ugu adeegaysaan idinkuna wiigii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa bulshada dhexdeeda taalay taasoo ah raashin tayadiisa laga shakiyey oo muxuu ahaa badqabkiisa laga shakiyey bilxaqiiqatan waxaan idiin xaqiijinaynaa inuu arrinkaasi jiro raashinkaasina ilaa 4 baabuur aad sheegtay uu magaalada Hargeysa kontaroolka dalooldho lagu qabtay waxaana qabtay dowladda hoose Hargeysa shaqaalaha u jooga kontaroolka iyo ciidanka booliska ee kontaroolka ku sugan si wada jira waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tiimka dowladda hoose ee jooga kontaroolka oo welibana muujiyey nafurnimo badan oo go'aan ku gaaray inaanay raashinkaasi markii ay ka shakiyeen inaanu magaalada soo gelin waxaan si gaar ah sidoo kale ugu mahadcelinayaa innamadii ciidanka booliska ahaa ee joogay oo iyaguna kartida karti la mida muujiyey iyo daljacayl fara badan muujiyey markii ay ka shakiyeen in muujiyey inay hawsha ay qabtaan ay ku faraadeeyaan sidee ugu shakiyeen ileen cuntooyinku meelo kala duwan ay ka soo galaan kontaroolada way dhaafaan habkan ay ugu shakiyeen waxay ahaayeen badanaa magaalada Hargeysa raashinkeedu dhinac ka soo galaa inta ugu badan wuxuu nooga yimaadaa degada Barbara degada Barbarana waxaa yaala hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ayaa kula laabkaasi badanaa raashinku inoo soo maraa ganacsatadeennu halkaasi soo mariyaan si raashinkan uu ka duwanaa oo dariiq iyo ruud aan ruudkii hore aan ahayn ayuu soo maray badanaa annagu kontaroolada magaalada Hargeysa hareeraheeda ka xiga waxaa lagu cashuuraa kontaroolkan oo kale waxaa kasoo geli jiray khudaarta iyo badeecaadka yarar ee kooban ayaa kasoo geli jiray iyo dadweynaha ka imanaya tusaale kale Jabuuti ayaa soo mari jiray ise badanaa may soo mari jirin badeecad iyo raashin internet waana kontroolka waqooyi dhowaan baanaanu dhisnay muddadan imika ilaa 3 bilood buu kontroolkaasi dhisan yahay waxa weyn intii kala xadaynta caasimada la sameeyey ee degmada Daar es Salaam laga xadeeyey caasimada Hargeysa ayaanu kontroolka cusub dhisnay ciidanka iyo shaqaalaha markaas la geeyey birigii hore wada geedeenoo kontroolku wuxuu halkay raasukay ina aamin in markaa waanu rarnay halkii ina aamin anaga MCH ka dhisnay marka shakiga waxa abuuray 4 baabuur ee istaba socda inta markay innamadii ka shakiyeen innamadii markaa waxa la isku dayay isla markaaba in la yiraahdo laaluush iyo waxyaabo yar oo kooban qaata innamadaasi
waxay sameeyeen ma aqbalin waanay diideen lacagyo lagu deeyay inay qaataan iyaga iyo nimada askarta meesha joogay way iska diideen nimada waxaan u diyaarinay abaalmarintooda ilaahayna way ka heli doonaan dawladda hoosena way ka helayaan ciidanka ugu booliskana way ka helayaan bilad baan u siin doonaa shahaado sharaf baan u siin doonaa waan maamusi doonaa hadii la yiraahdo bulshadana waan soo bandhigi doonaa nimadaasi waa geesiyaal qaran bay ka dhigayaan way innamada bilayska ah iyo innamada dawladda hoose waxaana noo sheegay in lacago loo diray oo ganacsatadii raashinka wadaay lacago direen kumanaan doolar ah oo lagu qiyaasay ilaa 5,000 oo doolar oo lagu yidhi noo sii daay raashinka arrintaasi ma jirtaa oo lacagtaasi nimanka bilayska iyo dawladda hoose intay diideen lacagtaa ma celiyeen oo ma ka hortageen walaal horta arrintaas waxaan xaqiijin doonaa markii baaris dhamaato oo si facts and figures ayaa loo soo bandhigi doonaa iminka baaris baa socota procedurekii caadiga sharcigaabaan marinay markii alaabta la qabtay ee dowladda hoose ay qabatay iyo ciidanka booliska ay wada qabteen waxaa la keenay saldhigga daloolo islamarkiiba waxdeeda arrimaha bulshadu warqad bay qoreen qoraala oo toosa oo hay-adda tayada ee hay-adda dhowrista tayada somalilan aanu ku codsanayno bariiskan in lasoo hubiyo tayadiisa isla hay-addiiba markiiba iyaguna islamarkiiba si deg dega ayay shaqadooda u qabsadeen tiim bay soo direen saambalaa laga qaaday bariiskii waxa la geeyey hay-adda dhowrista tayada isla hay-addii markaa waxay soo caddaysay in aan bariiskan bulshada lagu sii deyn karin tayadiisuna aanay sax aanay ahayn sidaa daraaddeed waxay soo jeedisay in bariiskaa la gubo dadkii watayna sharciga lala tiigsado oo ganaax iyo procedurekii xeerku intuu dhigayo la mariyo intaasi markay dhacday shalay toole annaguna waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa xeeraalinta warqad u qorno aanu markaa dadkii annagu ma garanayna watay way ka wada yaaceen afartii darawalna way xidhan yihiin ee baabuurta waday islamarkiiba dee annagu ganacsadihii iyo ciddii wadatay ma garanayno waxa weeyaan markaa isla si ganacsadihii loo doono waa in procedurekii sharciga ahaa la maro xeeraalintan warqad u qornay xeeraalintuna waxay samaysay iyaduna amar bay ku bixisay muxuu ahaa xarimaha booliska inay soo qabtaan ganacsatadii dee hantidan lahayd ee iyagu watay tiim markii la sameeyey iminka dee procedurekii waxay ku jirtaa xeeraalintmay weli waxaan filayaa inaanay weli procedurekaas u socdo hay-adaha dee waxaa ka jawaabi doona insha allah booliska oo su-aashaasi iyagay u taalla ma xaqiijin kara in la qabtay inaan la qaban soo raashinka laguma soo cashuurin degmada saylac oo gobolka sale laguma soo cashuurin oo ilaa iyo hargeysa raashinkumasoosoanigu ma ogi meel lagu soo cashuuray anagu hargeysa duleedkeeda kontrolka daloodha ayaanu ku qabanay bariiskaasi meel uu soo maray iyo meel lagu soo cashuuray toona anagu ma xaqiijin karan way in maayar arrinta la xidhiidha alaabaha dhacay qaar badan baa soo gala magaalada hargeysa qaarna way ku dhex dhacaan dowladda hoosena waajibka ugu weyne ah inay bakhaarada baadho inay dawooyinka baadho inay sharaabada dadka ka qabato waxaasi oo dhan iyadaa iskale bal waxaad maayar noo sheegtaa dawooyin iyaguna dhacay baana noo sheegay oo aad xidheen kartoomooyin fara badan 18 kartoon oo dawooyina bakhaaro aad albaabada u laabteen sharaabo bal arrintaasi awooda ay ku leedahay caasimada bal dadka wada sharax walaal maxaa sheekh aad iyo aad baad mahadsan tahay bilxaqiiqatan horta dee shaqada dowladda hoose qabata waa shaqa dheeliya oo maaha wax iminkan aanu bilownay shaqa aanu qaranka iyo ummadaba u hayno weeyaan siduu tilmaamay xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee magaalooyinka xeer number 83/2018 kaasoo uu ansixiyey golaha baarlamaanka sidoo kale xeerka waxaa jira xeer number 68 ee hay-adda tayada iyo dhowrista qaranka uu sheegayo xeerarkaas waxay tilmaamayaan in mas-uuliyaadkayga ay ka mid tahay annaga dowladaha hoos oo dhan ee dalka inay ka mid tahay in la ilaaliyo badqabka fayadhowrka guud ahaan magaalooyinka iyo tusaalaan kale raashinka sharaabka cosmaticiska iyo dawooyinka dhaca ee magaalooyinka dhexdiisa marka magaalooyinka ay noqoto marka waxaanu leenahay koox baadhayaala ama quality controlka magaalada dhexdeeda sameeya si maalinla ayay kooxdaasi degmo kasta uga howlgalaan iminka intii aanu maamulkaygan cusub aanu nimina waxaanu sameynay inaanu sii daadajino degmo kastaaba waxay leedahay waaxda arrimaha bulshada iminka degmadan aynu fadhinay degmada ibrahim koodbuur uu fadhiyaa madaxii waaxda arrimaha bulshada iyo tiimkaasi
مركا مالين له أي دعمة إبراهيم خطبور وقالان تكان كستا أي إيريا كستا شقدو ده سرسمي أيه وقاب صدان تيم كاسين هذا نوع حسي لين ده ما ملكي سر أي حرمته فديو أقاسم كيميلي أقاسم يا رما بشدة أشرة ماذا حفيا دور كيو ده أي أشرة وحوشن قابل سن يمكن هو حنسوك نبينا علمي إنه أقوى إنه إحنا لش غيا ده كونسلتني سو قوي هنا وهاي ده دورست أنا سك كاشني وقنت هذا أدرس الرئيس حتى جاري بي إتش دي ومركا أنا سك سكاشي أنا قوي إنه ده أنا أقوى إنه إن واحدة مركا لدرسه هي المجال ده جارينا ويشرت سؤال شاد ويديسي وشلي وجود ميسي وحلقة بتاعي إن سيدات شكت سيدي توكا كرتون ودوين لقيش كيسين هاي ديتكو يو وحسيرة خلاف سن حق ديتك ومرنا واحد قرن 26 مرنا 24 مركا شاب هذا سيكون كريالا وحن وصل مركي بشارة طولة الله الله إن قدوميها تيادة مختار وصل مركي بسون تيم بان سامبلا لقى قاضي دوينكي مركي لقاضي سامبليسكي لقاضي ولي جواب تودي ما أنت إن صوب أحد المرشينينا إن عدي كو إذا سنن سلام مركي بروح الله ما هبورس كان أديك سنني مركي بوالله حري إمي كوي حريين ملكي لياشي بروح دو ذا سو حريين شرعنا اللي تكسدي وحسبنا ما هي ما نولبا وحل حرا دي ثمانية يلا باتم بوالله حرا يلو قبته بوالله حرا حرك مركز سو دقيقة دي جناح مشيقيا مركز كوبات مرلبات كي جناح مشيقيا دي بروسيس شركي شرعي ها مشيقيا حيران تلقيا محكمة تلقيا والله حكومة ee mar ganaax buuleeyahay mar xukun buuleeyahay mar bade procedureska xeerka uu sheegay ayaa la raacaa laakin maxaa dadku ugu bandhigi weydaane arintaad uga hadli weydaane ilaa bulshadii dhibaatoodan ku socota xanuunadan ay qaadayaan culayskan haysta dadkii waa danyar dad badan ma awoodayaan dadkii waa laga faa'iideysanaya aqoonti dadka ee dawooyinka tiir raashinka tiir sharaabku hooseysa bulshadu inta badan dheedkiis kama eegayso qof qofka iyo dadka aqoonta leh marka laga reebo culayska danyarta ka farbadan codbaba ee sida fudud looga yibinayo ee loo soo qurxinayo quraaradii ee loo qurxinayo dawadii ee loo qurxinayo raashinka alaabtii uu ku jiray kadibna uu quruxdayo muuqaalka qofkii uu iibsanayay inta badan ee loo oranayo maaragtay graafikiiskii loogu soo sameeyay sawiradii sawirkii uu qofkii iibsanayay gudihii waxa tayada ku jira ma garanayo marka idinka mas-uuliyadiinu miyaan ahayn inaad maalin walba bandhigtaan wixii aad qabateen si bulshadiina culaysku uga dego xanuunadan batayna meesha uga baxan walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay maxaa aad sheekh waxaad ka warqabtaa baan filayaa inaanu bandhignay oo welibana iyadoo kiintaala aanu gubnay oo bulshadaanu soo bandhignay oo aanu gubnay oo welibana bartaana saaqlood lagu soo gubay oo dowladda hoose olole weyn ay qaaday oo weegag aanu samaynay faydhowrka oo keliya ololaha faydhowrka iyo magaalada aan ku galnay hudheelada waxa dhacay waxa soo dhawan jeegareyna ise mas-uuliyad ku kala duwan yihiin waxa dalka dibadiisa ka soo galay cid baale mas-uuliyadeed oo de ku soo jeegareysa border riski xuduudaha anagu mas-uuliyadeed waxa weeyaan wixii gudaha soo gala ee weliba dhidkiisu dhaco amba de temperature ka salaan kala duwan ka qaar baa loogu tala galay inay talaaga lagu rido oo aan ahayn ba dhid kaliya aan la jeegareyna marka de khibradeen iyo aqoonteenuna waa mid koreysa imikana waxaan wadnaa xog ururin iyo research lagu sameynayo ee aan iska kaashanayno hay'adaha kala duwan ee sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda tayada iyo institutions kala duwan aan iska kaashanayno bal maxaa sababay waxyaabaha faraha badan la leeyahay cuntooyin ba sababa oo aan baahday noqoto cancer ama waxyaabaha la midka caafimaadkeena researches baa la wadaa researches kaashan insha Allah bin laakrim oo in soo bandhig doona hadii ay beedin way in dooyinkan dumarku ismariyaan ama dawooyinka la marsado in xadi intee leeg baa aad qabataan mar walba culays idinku haya inay dhacaan oo bakhaaradii lagu hayo oo dukaamadii lagu iibinayo ayaan ognahay walaal horta si guud ee waxa mas-uuliyadku yahay wax kasta oo amar raashin ha noqoto ama sharaab ha noqoto ama cosmetics ha noqoto ama dawooyin dhaca ha noqoto oo isku midun maalin walba sidaan kuu tilmaamay xadiyadu way kala duwan yihiin mar mid baa xabad caagad biyaal caagad lagu qabanayaa marna karton baa la qabanayaa marna wax ka badan baa la qabanayaa maalin online qaadnay wada ogeedina dukaan dhan alaabtiisoo dhacday inaan soo qabanno xidhnay wada sharciga lala tiigsaday wad ka warqabtay baan filayaa oo ka laftigiisa wada wanaagi soo bandhignay beejkiigana wad ku arki kartaan marka walaal maalin walba horta shaqadan waa shaqo daily basis soo socota in cosmetics kana de waa qayb kamid ah waxyaabaha aan baadno ay kamid tahay marka
دي واحد وين لما تيرين كروا وي كوسماتيكس كوك المركا لقى حل يعني ودوين أي اسمريان دتكو كوسماتيكس كنوا كل دوين يا ما نوع دونها نقطة كريم هالنقطة دوين كان هالنقطة واحد دونها نقطة كوسماتيكس إن بنيان مي سكين كودين الدباتو كهينية مدو حودين الدباتو كهينية حد ما كدي من الدها وين كي إذا اليرة دي بحكي قادك أنا خلونا نفر بدل مركا حد ينتهي بيسقو كي هاي ولا يسكتين هاي استه يبين جناسك السوق كتير ولا الحد يسوع كم ذي حدية عادية سو بيحوها حد ما له حوين سو مصيبنا حدية أنا قبرنا نبضنا كهوم ذاها إذا بضنا ده نروح نديت كلي يا ديت كي بضنا ديت كي نروح السمين مكا حياة بس كتر درانو عديك تفيس بس سمين وحياة قلت كينيا اللي بتوين كعاف مات كينيا حكم ذا لبش شيء وأنا سقادني نبى عيال سو كينيا مركز سو سكين كي أيوه حيلي isib badana de aanu waxaan weeyna dheedkii ee waxyaabaha kale lagu jeegreenay quality control ayaa loo eegayaa marka waa waa waxa dhexe way shaqaalihiinu aqoon iyo tobar la xiriiray inay awooda aqooneed leeyihiin wax ku ogaadaan ma leeyihiin oo ku fileen magaalada caasimada ee walaal horta shaqalaha waxaan u sameeynaa continuous education korbaan markasta xirfadooda iyo aqoontooda u qaadna حد عضاي منك ودواي إن شاء الله سفر وبحدونا تيم كم ذي هي واحدة رميها بالشد هي أنودرنا فيسيت إكسبوشنا ونقول تلاقي لنا بلينا يسوا أركان مالها كلا عالمك ومنك يوروبي أن أخر شيء سين بحد وان وحكلو ترى وحن أوها يرجعين تيم كلا وإكسبرتيسا وقوي هنا ونصير هراء كوش أي هيدا نحن دورست تيادة نسكت كاشناي وقنتو دي حرفتو دي أي سر رئيسو أيان وصميني واحد وحك بدل بان كوصميني قيب قاران وصي سارني وليباني مكاوشانو شغدن سيلو بابلو اللو تهييو مركا حن رجينينا إن شاء الله وليمين وقارين حالك وصر رئيسي إنين قاري دوان دوان حالك وصر رئيسا وقنتو دي شغالها كشغين دوان حرفتاس إنين نكوبعين دوان ونكوبعيني انتي كران كيغا يسوان سيوادين سيدو كلو حن وصميني مامل دا دي ودقمة كستين عن سيجارو حافظ كستل السيجارو مركا هروسي في عمي نوسع أنا. وين ماير مدن خضر وح مر والبع وليس بلشته كوهيا مركا الله إيجو جنا ستدو إن أي دقالة كبحيان إن حكتو ذل أجانين شقارها وتجنا أي لاروش كبحيان وأما أي لعق عدان السيان وتلفوننا ده إني كدران إلى ليان وأكوننا ده إني شقارها وشمان إلى ليان وأي شقارها سي هوسي أيوله شيئا سي أي أو أسطران شقار يا شكل الدنيا دل كرام دي نقطة دولة هوسي هذه نقطة تيار هذه نقطة أدوار بها نك جن عصدي ولا عكتي سي أودي سوكو قف كي شقارها أنا لقيا بين المشهر كفر أنا قاضن أو العكتها كقاتو سيدتها وحد داني عضو سميسان لأني مكب بريس كاسو قري شقاره بريس كي يو دولة هوسي العكتي للسيبر كديدين أي قبتين سيدبا أما دميري الله لسكرا أما دخل هند تكلم لوح وتشين كراسي أي جناح صديق عن توك صار ديجان ولا رد ما سنت هاي بحال شيخ ديرو دوسام حلوين هاي سياسة دلارة انتقالية أنا انتقالش خلاص أيام نسمعينه سياسة أسمر كوا حد يجلس أقف كستا وشقارا وحياه ممنوع كا أم بكرش أنا هاتوا أم بانتقالية وحياه غير مسكية أخلاقية إنك ضد إسلامنا فاليوز بين إيمان بيننا قف كمرك كوا ضحى إيمانك وأودي ذا وحكة استا وحمانة الرماح كرفش نسكة هي كميتها إنه يا قفكي شقالها بوقاته ليلوش وقاته كبحينا يعني والله مضو ذي سقون رسوله عليه الصلاة والسلام وحنتلهم الراشي والمرتشف في النار كبحينا يعني يك قادر يبا لبضي بدر رسوله عليه الصلاة والسلام سقون أقسم بو حديث كيس حديث كيس قلت المامي وعلي نار تدلبدوك سقين رنهانتي دوي دعده ومرك قار خذ ويدعي كرتها يسوا تصالع عد ما توحق وفلا إن أيديدين محوها إن ماذا أتمامسي حكتها هري أتمامسي يشقارها ما أنت دبابورتي حد أنت على قبطي وحكي استوى لقوب الحين لها لسكتي لهذا إنه ديدي دي واحد حري إيمان كيس واحد حري سياسة هي النظام كا مامل كا كتر عاصمة أي حري بدنا دهرت إلههم بعيد والبارك كرا إنه كمردهن يروك هوا بيغمان كران كمرد إلهي باقفه إنه سكيل عليها مركا سياسة حانا بولو سيغا يبرو سيچرسكاس
ayaan u dejinno shaqaalahay way ku dhaqmaan maanta oo waxa aanu ogsoonahay in halkii ugu sareysay maanta laga taagan yahay in aanu ku hortagno arrimaha musuqmaasuqa oo dowladda hoose 150 qof wax ka badan baa sanadkii ugu dambeeyey imika loo xiray oo dee muxuu ahaa sharciga lala tiigsan san horay shaqaalaha dowladda hoose qaarna shaqada kaga saarnay iyo qaar loo gudbiyey guddida anshaxa waxaanu leenahay guddi anshax oo fadhiista weekly oo xeerka iyo policy-ga HR uu sheegayo ee dowladda hoose ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si aan sixiyeen kaasa marka guddidaasi qof kasta oo wax lagu soo yareeyo ka moobilkiisa wax lagu diray markaaba eediisa wax loo soo gudbiyaa guddidaas guddidaasina way ka fadhiisataa iyagaana xukuniyo go'aan ka gaara marka waxaanu rajaynaynaa oo ugu baaqaya dadweynaha iyo ganacsatadaba in iyaguna ay ka waantoobaan inay bixiyaan laalusha shaqaalahayga waxaanu ku boorinaynaa inay ka fogaadaan nooc kasta oo musuqmaasuq mudana maayl xigeen sidee loo heli karaa in maxkamadda ay tegayaan ee lagu xukumayo dadka ganacsatada ah ee dhibaatada bulshada ku haya in maxkamaddu ay daah furnaato ma codsan kartaanoo ma dhici kartaa oo ummadda iyo miidiyaha iyo bulshada ma loo bandhigi karaa ninka ganacsadaha ah ee la eedeynaya xataa haddii la waayo kayskiisa in ummaddu ay aragto ilaan ummaddii dhibaatada ka soo gaaraysa ayaa ka fara badan culayska ku dhacaya ganacsadaha shaksiyadiisa iyo ciddu yahay iyo deegaanka kusoo jeeda dadku waxba kama gelin laakiin dhibaatada caafimaad haysata darteed ma la heli karaa maxkamad daah furan walaal horta waad mahadsan tahay maxamed cabdi sheekh dowladda dalkeenu shuruucii nidaam buu leeyahay shuruuc baa iyo nidaamkaa dee hay-ad kasta oo dowliyina gaarkeedu madax bannaanta maxkamaduhu iyo way naga duwan madax bannaani gaara ayuu dastuurku siinayaa marka shaqadaas dee horta daah furnaanteeda maxkamadaha ayaa iskale mise waxaan aaminsanahay kays kasta oo maxkamadaha ka dhaca badanaa u daah furan yahay waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa tiimka maxkamadaha jooga guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha raxfaanka iyo guddoomiyaha gobolka degmadaba bilxaqiiqatan si wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa dowladda hoose ahaan kays kastoo nuu dirno sida ugu wanaagsan ee ugu cadaalad badan bay ayay u fuliyaan oo go-aankoogu go-aan cadaaladeed ayuu inta badan noqdaa marka kulley way daah furan tahay waxaanan rajaynaynaa systemkan iyo procedurekan cusub iyo nidaamkan iminka waa nidaam aynu la qabsan doono dhowaanna la baran doono oo laga wada gaari doono daah furaanta aad doonaysaan ee media hina joogaana waanu ku boorinaynaa in loo soo bandhigo bulshada qof kasta oo treat iyo khatar ku ah bulshada ganacsade kasta oo bulshadiisa usoo quuraya waxaanay isagu waa naftiisa u qaateen dee waxa weeyaan taasi sharciguna mamnuucaya ilaahayna dee waa mamnuucaya marka waxaanu leenahay ganacsadahana war waxaaga yar xalaasho uha kusoo dhiirin waqtigiidiisa hooseyso ganacsadaha ku ilooba bakhaaradana dowladda hoose iyadoo lagu ganaaxin iyadoo lagu dhibin sharcigu wuxuu ku siinayaa inaad si toosa dowladda hoose alaabtaada aad usoo qaadi kartid ood u keeni kartid oo aan lagu odhan karin alaabtana way dhacday waxaa dhici karta tusaalahan oo kale inaan halkani ay hangar tahay hangarkiina alaabtii de suuqa tegaysa aan la iibsanin ise waa inuu qofku sheegaa alaabtaasi inay dhacdo keliya ayaa looga baahan yahay annagana mas-uuliyadeedu waxa weeyaan inaanu qaadno aanu geyno markaa meeshii loogu talagalay ee lagu gubayay dee lagaga saarayay magaalada ayaa mas-uuliyadeedu ay tahay waanay dhacday ganacsato fara badan oo wanaagsan oo tabtaasoo kala sameeya way jirtaa toos bay noola soo hadlaan amba way noo yimaadaan waxay dhahdaan dawa amba raashin noocaya noocaasa iga dhacay oo waqtigiisii de iga dhammaaday sababta wax walba waqti u leeyay waqtigiisu markuu dhammaado dee qofku waxbuu geynayaa waa inuu dowladdii u keeno oo yidhaahdo dawadani amba alaabtan way dhacday igala wareega marka si fiican bay horta dadweynahan aan ugu mahadcelinayna wacyiga bulshadeennuna kor u kori doonaa insha allah caafimaadkeennana da waynu ka wada shaqayn doonaa qof kasta oo muwaadina de mas-uul buu ka yahay caafimaadka bulshada maayar ugu dambeyntii arrinta la xidhiidha raashinkan maxaad ka yeeli doontaan marka maxkamaduhu ay go-aan ka gaadhaan ma in la gubaabaa ma in ummadda loo bandhigaaba ma in maxkamaddii la keenaaba waxaanu raaci doonaa haddii ay beedmo go-aanka ay ka soo saaraan hay-adaha sharci umaanu raacinaano wixii ay ka soo saaraan ee go-aana baadhisihii baa socday mida waxaa dhici karta in baadhisaha lagu waayaba oo dee alaabtani ay isbedeshaba oo dee muxuu aha marka si rasmiya loo baadho way isbedeli kartaa sometimes way dhici kartaa
وسيسكو بدلي كرتا دولا صوب بارو ليدي ومدي لغني بارست لفتي غيدا لغو نوقن كرا او لو هوبين كرا او قفكه موادي كو حق لي ان لو هوبيو و خيسانو سي رسمي لو هوبيو او يو ايو مدين marka baarista marka ay dhamaato hay'adaha sharciga ee garsoorkan wixii ay ka soo saaraan waxaan ku qasbanahay inaan anigu fulino sababta anigu magacayga fulin ba leena way een ugu dambeeyntii arinta hodheelada cuntooyinka ay karinayaan iyo nadaafadooda hygiene sida ay u isticmaalayaan meelo badan oo suuqyada kamid nadaafada xoog ka jirta waxaana jira meelaha cuntada lagu kariyo inaanay ku wada fulin ama awood u lahayn oo la isku geeyo wax alaaro wixii adeeg yaalay oo dhan arintaas oo nadaafad darro badan ay ka timaado awood intii leeg baad ku gashaan hudheelada oo aad iyaga laftooda aad nadaafadooda iyo mas-uuliyadeeda ka saaran aad ku gudataa maadaama dadku dee kuwaastiina loo qurxiyay gudihii dambena aanay dadku ogeyn laakiin dowladdu hoose mas-uuliyadeeda ay tahay walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay dowladdu hoose hargeysay horta iminka waxay bilowday timamka aanu tababarnay in maalin walba hudheelada ay galaan uma diidi kara mulkiiluhu hudheelkiisa inuu xagga dambe galo uu eego uu jeegareeyo muxuu ahaa fayadhowrka iyo nadaafadda meeshaas iyo hygiene-ka inuu hubiyo uma diidi karaan badanaana shaqaalaha dowladda hoose degmooyinku way qabtaan shaqada waxaa jirta ololayaal aanu ku galno oonu muxuu ahaa bishii aanu ku galno hudheelada lagu baadho hudheel kastoo lagu qabto oo nadaafadiisa hooseysana waa la ganaaxa sharcigana waa lala tiigsadaa ku cadaystayaashana hadda iyaga maxkamad baa loo diraaba waa run oo xaqiiq ahatan way jiraan waxyaabo muhiima oo dowladda hoose ay qabatay waxaa ka mid a waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo dhakhtarka weyne hargeysa oo iskaashanaya waxay sameeyeen inaanu baadhno dadka cuntooyinka inoo kariya caafimaadkooda dadka cuntooyinka kariya kuukiska amba ninka kuukarka ah cuntada karinaya in caafimaadkiisa la baadho research baa lagu sameeyey dhakhtarka weyne hargeysaanu qof kasta loo dira oo la yidhaahdaa laga baadhaa xanuunada faafa iyo tusaale ahaan sida HIV AIDS hepatitiska iyo waxyaabaha lamidka ayaa laga jeegareeyaa dowladda hoosaana hawshaa qabatay warbixintaasina iyadoo weyn soo bandhigi doona bulshada caqabaad fara badan baa jira way dhacday oo arrimahaasi in laga helay muxuu ahaa dadka cuntada inoo karinaya in laga helay xanuunada faafa way dhacday isadda xeerkeen wuxuu qorayo ayaa iyadana dib loogu noqon doonaa insha allah bidnahi kariim marka maxaa tallaabo ka qaateen dadkaas tallaabo weli waxaa socotaa xog ururintii baadhitaanadina way socdaan hargeysana waa lagu wada guda jiraa iyadoo faahfaahsan oo ballaadhan ayaanu soo wada bandhigi doonaa annaga iyo wasaaradda caafimaadka hadiyo bin mayr mayr ku-xigeenka caasimadda hargeysaatay duruufahan soo baxaya maydinku kallifi karaan oo ma mudan tahay in shaqo xooga laydinka baahan yahay oo magaaladii ay sii ballaadhanayso hal milyan iyo badh dad ah inay ku noolaanayaan in magaaladii ay u eegtay dhismaheeduna aada u fara badan yahay in culayska hargeysa soo koraya uu u baahan yahay inaad howlgal intan ka badan shaqaale intan ka badan gaadiid intan ka badan aqoon intan ka badan xafiisyo intan ka badan loo helaa ilaalinta bulshada daryeelka caafimaadkooda iyo noloshoodan aasaasiga ah ee fayadhowrku ka ogoga yahay walaal aad iyo aad baad mahadsantay xaqiiqatan horta dadweynaha badanaa somaliland dowladda hoose hargeysa waxay u haysteen in wadooyin laga shaqeeyo shaqadeedu kuma koobna wadooyin keliya iyo dhismayaasha degmooyinka quruxda badan leh imika aynu dhisnow keliya kuma koobna waxaa ka mid a shaqooyinkan imika aan ku tilmaamay aanu ka bilownay inaanu hudheel kasta baadhno qofka cuntada inoo karinay waa shaqo inoo socota waa shaqo aynu doonayna inaynu gaadhno haynteena iyo timirteenuna way koobantahay bajetka dowladaha hoose uu koobanyi haddana deeq dibadeedna ma helno dhaqaalo kalena ma helne inteenaasaynu wax ku qabsanna dhaqaalaha guud ee dalkeennuna dee waa wax iska koobanba haddana waxaanu aaminsannahay dalkeenna in caafimaadkiisana si fiican looga shaqayn karo la tayayn karo arrimaha fayadhowrkana si wanaagsan loo hagaajin karo dhaqaalo wanaagsanna dalkeenna laga soo saari karo wadooyinka iyo quruxda iyo bilicdana laga shaqayn karo intaasiba waa han iyo himilo golaha deegaanka caasimada hargeysa uu leeyahay waanaanu insha allah waxaanaanu rajaynaynaa inaynu guushaa gaari doono oo jiilba jiilka ka dambeeyana ay sii wadi doonaan halkan soo gaarsiino tiim kale kasii qaadi doono oo shaqadaas sii wadi doona ise shaqooyin fara badan oo hoose oo aanay dadku ogeyn oo taasi ay ka mid tahay ayaa socda
waxaan ku sameeyay reforms baan ku sameeyay wax kasta oo dawladda hoose kamida ayaan ku sameeyay waxaanu eegnay sanadkii koobaad wax kasta percentage intee in lagu reform ku sameeyay salaanka waxa arrimaha bulshada isbedeladii aan ku sameeyay ma 10% ba ma 20% ba sanadba sanadkii ka dambeeyay kor u kac iyo isbedelo kale iyo shaqooyin badan bay noo soo kordhay haday noqoto wadooyinka isbedelaya iyaga laftigooda lagu sameeyay haday noqoto maamulka iyo maareynta iyo shaqaalaha iyaga laftigooda toobaro badan baa la sameeyay shaqaalihii si wanaagsan baa loo shaqeeyay systems far badan baa soo kordhinay oo shaqaalaha lagu maamulayo waxaan soo kordhinay deemuhu waxyaabaha policy iyo procedures badan ayuu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa qabtay kal fadhiyada ugu badan dee waxyaabo far badan baa lagu ansixiyay golaha deegaanka ee dawladda hoose golaha iska fadhiyo fadhida maaha waa golo shaqeeya oo markastaba xeerar iyo bylaws u daneynaya bulshada ayay ansixiyaan annaguna hadaanu nahay inteeda fulinta waxaan u qaabilsanahay inaan go'aamada iyo policies-ka iyo procedures-ka ay soo gudbinayaan golaha deegaanka inaan fulino way en maayr en arinta parking-ka caasimadda Hargeysa waa magaalo aad u la isbitaan uga jiro parking-kana aan parking saxa oo dhaqaale laga qaaday dawladda hoos ka qaadana aan lahayn bulshadu parking-na saxo ay dhigtaan oo ku tala galna aan lahayn dawladda hoosna 3 sanadood iyo xilkiina ku sii dhowyahay marka bisha meel loo eego in waqtiga la idin doortay sidoo xalina san arinta caasimadda uu la isbitaan basaaran aad baad mahadsantahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kii fadhigiisii ugu dambeeyay waxa ka mid ahaa baylow ama xeroosad loogu talagalay xeerka parking-ka ee caasimadda Hargeysa si unanimous waliba xeerkaasi wuxuu ku jiray saddexdii kal fadhiye ugu dambeeyay labadii kal fadhiye hore golaha ma saxnaa waa isku diiday waa wacilay meel isku ma aanu diidin golaha wacilay waxa la soo lagu daray in lala soo tashado khabiiro in wadamarista iyo wadooyinka ka shaqeeya inaanu muxuu ahaa xeerka ka wada shaqeyno ee wasaaradda gaadiidka iyo de wasaaradaha muxuu qaabilsan ayaan loo gudbiyay waan ka soo wada shaqeynay in khubar aan u dirnay golahaadana dib loogu soo celiyay kal fadhiga labaadna hadana goluhu markuu eegay kaabis iyo wax ka bedel baadana ku sameeyay kal fadhigi kale ka dambeeyay kan ugu dambeeyay ay goluhu ka saxay iminka xeerkaasi iyo muxuu ahaa waa ansax xeerkaasi waa xeerka tilmaamaya ganaaxa qofka inta laga qaadayo qofka tusaale ahaan kale parking si qaldan u istaaga inteeba suuqa looga ogoliyay suuqa dhexe meelaheba parking laga ogoliyay meelaheba laga ogoleen qofku wajahadiisa inteeba xaq u leeyahay inteebaanu xaq u lahayn waa xeerka tilmaamaya markii hore problemka jiray ee nahaystay wuxuu ahaa inuu magu olinba xeer aanu ku sii shaqeyno oo baylow golayaasha deegaanadana waxa loogu talagalay inay sameystaan baylow aan khilaafin shuruucda kale ee dalka ka jira ama dastuurkeena aan khilaafin ama xeerarka baarlamaanka waa saxii aan khilaafin marka xeer idinku aad sameysanaysaan weeyaan baylow ama xeer hoosaad loogu talagalay in lagu maareeyo arintan parking-ka caasimadda Hargeysa oo kaliyana xuduudeeda iyo degmada Hargeysa ayaanu ka shaqeynayaa xeerkaas oo salaano kale degmada Burco xeerka ma qaadanaysaa iyaguna mid gaar ah ayay sameysanayaan degmada Burco ma kalnaa isaas ilmo ayay sameysanayaan marka xeer hoosaadadaas ay golaha deegaanka iyaan saxiyeen in waxaan u sii gudbinay marka wasaaradda inline-ka aanu nahay ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu u gudbinay wasaaraddaasina marka ayada procedure-ka kale ee sharciga ila baarlamaanka marka xeerkaasi muxuu ka tari karaa bay kula tahay dhibaatada parking-ka ka haysta xeerkaasi waa xeerka xallin doona problem-ka imi keenay haysta waa xeerka aanu iminkada laftigeeda xeerkii deewana sii bilownay meelaha qaar kood ba marka samples loo qaadanayaa ashuurta yar dadka waa in la baraa su'aalaha kala qofka iminka adiga oo maxamed cabdi sheekh oo meel qaldan iska dhigtay markuu koowaad horta waa in lagu baraa oo lagu raa halkan xeerkaas ayaala lacagtaas aan ku waajibaysa haddii meesha qaldan saw dhigatid marka the procedure kaas socda in ciidamada traffic-kadana waanu ka wada shaqeynaa si wanaagsan waanu wada shaqeynaa way in maayr in madama arrimaha bulshada aynu ka hadlayno waxa jira culays kale oo bulshada saaran oo ah wadida gaadiidka dhalinyaradu aadka ugu badan yihiin loo yaqaan fitista iyo sidoo kale gaadiidka basaska ee dadweynaha qaada ardayda iskuulada qaada iyo gaadiidka dadweynaha qaada saddexdaas oo la isku daray
baski oo aan dhiganeynin markuu gaadiid dadkeenii wado baski rakaabka caadiga qaadiid dadweynuhu wadada bartankeedii dhiganeeyay wadada xiraya oo wax ka kaxeynaya aanu jirin ciidanka taraafikada aanan ka haybadiisanin baski waday caruurta dhalinyarada ah ee iskuulada ka imanaya oo siduu doonayo qaabku doono wado shilal badan inay ka dhaceen Hargeysa oo dadna ku dhinteen caruur yar ku dhinteen ay jiraan fitistii oo xilli walba wareegaysa oo iyada lafteedii nidaamkii iyo habkii wadada loo mariyay aan dhalinyaradii lagu tababarin oo isagoo qofkii la hadlaya wadadii iska dhex istaagaya baarkii aan gelin culays badan ku haya dadkaasoo dhammi sideed u xalinaysaan ilaa dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin bulshadii caasimada haysta waana arrimo bulsho qof aan garan inuu magaalada hadda soo galay oo gaari loo iibiyey oo magaaladii meesha doona iska dhigan ee wadooyinka xataa kala saxayn ama iminka darawal noqdo waalidkii ay gaari u iibiyeen culaysada ay magaalada ku hayaan waa dareemi karaysaa maxaa xala saddexda markaad isku qaado inagoo soo koobaynaa waraysigeen walaal aad baad mahadsan tahay horta xeerkan iyo xeer nidaamyahan aanu diyaarinay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xeerka xallin doona oo waxaa jira xeer kale oo dib u habeynta caasimada Hargeysa la yidhaah oo isaguna golahu baansixiyey oo qodobadan qodobo ka mid ay ku jiraan city bus waxaa jira urur ay leeyihiin basaska caasimadu oo la yidhaahdo city bus dowladda hoose si toosa u hoos yimaada xarunta dowladda hoose lagu doortaa maamulkiisa halkaas lagu doortaa markaa city bus basaska wada shaqeyn fiican baa imika naga dhexaysa waaxdeeda arrimaha bulshadaana daliisan kaba siisa oo nidaamkaas loo mara ururada bulshada ee ka jira magaalada ayaana ka mid yihiin caqabaadka aad sheegtay waxay ka mid yihiin caqabaadka in haystay xeerarku qaarkood ay naga hortaagan yihiin waxaan wadnaa iminka xeerka dib u habeynta caasimada Hargeysa waxaa ka mid noqon doona in horta loo diyaariyo wadooyinka marka hore baramulka in haystay horta wado jirto oo wanaagsanba may jirin wadooyinka marka la dhiso waxaa ku xigi doona bas stopyadii meeshii loogu talagalay oo baskii dee waa in loo calaamadiyaa iyo meeshii uu istaagayay waa in loo diyaariyo dadweynuhu halkay ku sugayeen oo harkii waa inaad u diyaarisaa ilaan hadduu wadada bartankeeda iska istaago aanad adu u diyaarinba dee baskii wuxuu ku qasbay inuu halkaa istaago sidoo kale waxaa jira dee weli bisayl bulsho oo fara badan maynu gaadhin waxaana gradual waynu iska baranayaa oo dadweynuhu iska baran doonaan arrinta iskuullada bilxaqiiqatan ciidamada taraafikada iyo ciidamada wadamaristu iyo dowladda hoose Hargeysa shirar badan baa u dhacay waxaan rajaynaynaa insha allah arrintaas in de in badan baa laga hadlay in ay ka waantoobi doonaan oo mas-uuliyad ay saari doonaan darawaliintu iyo wadayaasha baabuurta iskuullada sidoo kale maamulada dugsiyadan de ay iyaguna qayb mas-uuliyadda ka yihiin oo iyaga bay gareeya iyaga de contract iskuullada ay kula jiraan markaasi wada jira ayaan ugu wada shaqeyn doonaa insha allah bilahi kariim haddii noqoto maamulada iskuullada ciidamada taraafikada iyo ururka city bus muxuu basaska si guud baan hoosha insha allah waana shaqooyin socdo oo dee iminka aan dhammaystirmin ise si gradual u socda waxaa jirta arrinta fitista inta ugu badan waxay ka tirsan yihiin nidaamka shirkadda dhoweeye waan la fadhiisanay howlo badanna way noo wada socdaan berigii ugu horeysay cashuur yar baan anaga iyo cashuurtii tacriifadii waajibka ahay markii aanu ku qaadinay wad qeyra badan ka yartimi haddana de maanta markii wadooyin wanaagsan loo sameeyey dadkeenu waxa weeyaan inay habi yihiin faraxsan yihiin wadna weynu dareemaynaa in dhalinyar fara badan oo dhalinyarteeni caruurteeni ayaa wada oo shaqa abuur fara badan buurta bas muxuu tagaysadani ay u sameeyeen de familiyay iyo qoysas fara badan ayaa halka ka shaqeeya dhinaca kale marka laga eegana de waxay leeyihiin negative imbago de problems in kalena haday wada maristi inay ku gafaan way leedahay isa waxa la adkeyn doonaa insha allah qaybta shuruucda oo qofka de aan liisa sidanin de waajibaadka sharciga ah la marin doonaa qofka gaarigiisa de badqabtiga baabuurtana iyadana de waa tii sameeyay wasaaradda ay sameysay markaa waa shaqooyin farabadan oo inoo socda ilaahay idinku waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinkaasina arrimaha bulshada inoo hagaagi doonaan wacyiga dadkeennuna uu kobci doono oo ay bislaan doonaan aad baad mahadsantay dawadeelkaasi waxa uu ahaa maayar ku-xigeenka caasimada Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimada mudane Khadar Axmed Cumar oo ah waraysi kooban oo la xidhiidha
arimaha bulshada raashinada dhawaan la qabtay dawooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtigoodu dhacay ay ka cabanayaan dadweynaha caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliland dhulka Soomaalida oo dhan dhashay xawliyo ugu sii fidaya taasi oo dad badan ay ka cabsii qabaan inay keenaan xanuuno badan oo haatan ku soo batay dadka Soomaalida ah barnaamijkeena waxa idin la socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga tan iyo kulanti dambe hadii Allah u dilaa nabadgelyo.